horta ku soo gobolka Sool waanad ku mahadsantahay maadaama aad noo timi laakiin hadda adigu noo timi wasiir waan kugu soo dhaweynaynaa gobolka Sool waana kula kaftanay wasiir dadka de galbeed ma nihin oo laabta waxba kuma haysano wasiir dadka hadalka waan dhahnaa loo dulqaado wixii laga dhacdhaca wixii laga dhacdhaca wasiir loo dulqaado reerbari baan dhowr reerbariga hadalku qarku ka saaray laakiin la tagi maayaan la caraabi maayaan bartaa kala dhaqaaqi maayaan wasiir welcome baa kuleena wasiirraa ka horeeyo aad bedeshay weligood la saxanood ma yarag wasiir ka dambeeya oo adigaan ahayna noomu iman oo caafimaadde tan waxaan ka hadlay wasiirada kale kuwa kale iska yimaadaan shiir caafimaad baan ka hadlayaa isbitaalkan ma soo dhex istaagin waxaan uga mahad celinayaa intii xagla toosiyo joogtay qoladaydu joogtay dhakhtarku saas uu noogu dhisma nin kale shay kuma darin wasiirkii labaad noqo oo wax noogu dar coronavirus qalab noo keentaya wax nagu caawisaya booramiya la saanad waa isku midun laakiin maanta adaa u jooga war wasiirana ilaaw hana ilaaw oo nagu soo noqnoqo oo isbitaalka ka warhay oo dadka haysta ka warhay oo ma hadlaan oo gabadhaan loo dalacsi wasiir gabadhaan loo dalacsi wallahi gobolka Sool xaq bay ku leedahay waan eega salaasanood ninkii ugu caansanaa dhulbaantaa dhalay laakiin waa iska garanaysaa dee dhulbaantoo gabadh ku dhex jirto waa dareemaysaa halka ku ilaali waan leeyahay oo walaba noo dalacsi dhakhtarka noogu dalacsi hadday ba dhacdo inaad rajis samayso shirka caafimaadku waxbuu isku bedelayaa baa la yidhi noo dalacsi wasiir waa ku mahad celinayaa wasiir gaadhiga ambalaaska baa keenay gaadhigaasi wasiir gaadhiga ambalaaskaasi waa 20 gaadhiga ambalaaska waa 20 bishii saddexaad guduhu system European baan soo sameeyay والله العق عن معقول هين بالله قاعد نمكي قاعد مركان وكالة كيبية سيستم كيوروب كانوا سميني أكسجين كوحة صار أفر بد ما شاء الله وحى كحرا وحى صار قلب كي أفكا أو إسلام فرمدا حتى يدور دعوة حالة دقدقة أفر تبغى ولا سارية الموضوع يدل فولا واضح حالة دقدقة دعوة وحى صار وسير دودي waxa saaran talaagadii waxa saaran kursigii labada qof ee neerska ay fadhiisanayeen oo xagga hore iyo xagga damba isuduwa ina ka tagay waanagu hayo wasiirka inoo yimi maradii dayax joogo buu maamaadii baa isuduwa isbitaalka isaga haysta wasiirkuna haduu inaga tagaya talacada gabadha boo qabyaaladooday isuduwa kuma darin isuduwa iga raali ahaw qaarigaasi waa full obsession wasiir anigu darawal ma dhiiban markaan berbera keenay isuduwuhu waa maqlayaa nin maxanto waxaan ku war gaadhigi dakada berberu yaalaa ee doono hadalku igu soo celiyay hadda soo qaadi maayo laakiin anna bartaan kaga baxay shalay baa wareeyaashii yimaadeen markaasay igu yidhaahdeen xaaji horta ruuxu iga daay tifiyadan ku riyo dhalooyinka iga daay aan caad wax soo wadino isku reer baynu nahay dadku waa beele waxay igu yidhaahdeen wasiir waxaad ku xidhatay xaaji biladho caadi oo shicib gaadhiga maadaa doonaya inaad gacantaada ku haysato waxba uguma jawaabin oo taa qaslay baa ku yidhi oo maxaa anigu ma dhakhtar baana maxaa ambalaas taba wadaya maalintaa wareejinaya haynoo haat ama ninku sii maran baan noqonayaa furaha midh sii haysta oo kuwa labadii midh wasiiro ku yidhi ama nin ku baranoo midh sii haystaan noqonaya ama dee nin iska wareejiya baan noqonaya wasiir intaasoo qofna waa ku maqlaya wasiirkii ugu weynaana waata gaadhigaa shuqulkuma leh oo darawal u dhiibi maayo oo dib iidu ku soo noqon maayo gaadhigaan waa sadaqaysi ilaahay dartii baana u sadaqaysi إن حتى تيفيقا وان ديدو ساتر والهورتا لغا سوكي ولا خصبي
ceegaag baan ku wariye barsaabka gaadhiga wareejiye wasiirkana ku wareejiye waayo dee sadaqada sirtaabaa wacan tv-gan iyo dhalooyinkan waaweyn iga soo horjeeda xigmadii samayn maayaan waa maxaa jubtawuun baa keenay anna inay qarsoonootaan lay qaati wasiir waad mahadsanta hadda hargeysa laisku salaamay lasxaaro caadi weeye waa laska tukada wasiir hadalka waxaa kugu dhammaynayaa hana ilaawin ها انت سانكو دميريا war waxa soo farteen wasiirka oran maayo nin weyno wax la farana meeyi nin way baana wasiirka inta kula kaftabay soo maqlayaan kula kaftabay labadii gaari bay soo tuseen sheeydeen wasiirka arinta kala hadlo waxa kale wasiir noo joogo nin naafa oo ambalaastii hore soma wasiir ninka wasaaradda xaqiisa ka sii taajirtay wasaaradda xaqeedii ka sii ninka laascaanood ugu qurux badan ugu laafiya badan buu kowdi maanta rakab sii wacano sidii buu gaari ku wataa gacanta kaliya wasiir ninka loo kuma hadlaqahay waxaanu aaminsanahay waxaad gudatay waajib lagu lahaa waa dareen waxa weeye waa wixii laga filayay qof weyn oo mas'uula waa wixii laga filayay ganacsaday waa wixii laga filayay qofka soo garaa leeyahay inuu ummadiisa wax ku celiyo oo waliba saad sheegayso uu ka dhigto wax Ilaahay ugu dhawaanayo annaguna waxaan marakanahay in aad arintan nagu soo wareejisay waxaanu annaguna ballan qaadayna in sida ugu wanaagsan ee talagalku yahay uu shaqeeyo waana ognahay inuu yahay ambulance dhameystiran oo cusub oo dalabtay intii yareede hawsha socotay ama waraaqaya waxba ka sharaf badan inaad dhamaysatay aad gabigiisiiba oo isoo iibintii iyo soo saaridii iyo lambarkii weyn adigu aad ku soo xidhantay kuma santahay waxaan ballan qaadana anaguna in lagu shaqeeyo oo hooyada xanuunsanaysa aabaha xanuunsanayo qofka nugul qofka dhaawaca loogu shaqeeyo waana sadaqad ku soconaysa inta ambulanskaasi uu socdo ma sha Allah waan kugu hambaleynaynaa fariimaha kala wasaasan ku qaatay aqalka waxa leeyahay arintii mashiinada xaqiiqatan marka laga hadlayo waxaan qiimeynaa dalka kasta xanuunku ugu kala badan yahay sool iyo sanaag waa laba meelood xanuunku aad ugu yar yahay waana ilaahay naxariistiisa laakiin waxaan labada shay laakiin wasiir sheegtay oo waxba baalka sheegashadiisa ilaahay baa noo sheeganay naga qabtay inaguna isku tashanay mashiinadaas way marayaan way soo socdaan waa keenayna marka inagoo isku tiirsan oo gacmaha is haysana ayanu insha Allah xanuunkan kuwa kale baa ilaahay dhaafinaya xaajo ku ducaynad aad baa ma حاجة فاتحة ومرة الله